കണ്ടോ ആദി. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدحوينها دولة الفدرالك الصومالية مدن حسن الشيخ محمود مدحوينها دولة بونتلان سعيد عبد الله الدني مدحوينها دولة ديغانكا صوماليا ايتوبيا مصطفى عمر وزيركا قاشان بقى دولة كينيا يوفد جيسة وزير رضا وزير دولة وزير رضا دولة ايتوبيا فدرالكا وزير رضا دولة صوماليا وزير رضا دولة دولة حبناها كاة جوغو سانو ملاينا وبودلان ايو كونفور قلبيت حلي بان ندا لبدا دينا مرت الشرفتا داد كرهي بودلان مناسبة دان انت كسو غيب قشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام رونتي ومالين فرحاد له انا شرف وين نوعة انا كسو غيب قلنو munaasabadan quruxda badan oo maanta dad Soomaaliyeed oo walaalahanaga ah ay sameeyeen wax lagu faanana ah waxyaalihii dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii 200 sano soo jirtay ay ka fikireysay waxaanan ahayn rumeyay sharaf iyo farxad ay noo tahay ka qaybgalkeeda waxaan rabaa markii ugu horeeyso inaan u hambalyeeyo ganacsatadii bilowday dhistay ku dhiiratay abaabushay iyo dowladda Puntland inay dhisaan dekad ayaga ay leeyihiin oo isku tashteen oo aanan meel kalena ka imaanin kaalmo caalamina la sugin dowladana la sugin ayaga ay bilaabeen ayna dhameeyeen maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekadii furitaankeedii dadka Soomaalida sida aan baranay waa wax ugu bah oo cusub ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isku tashtay inay dekad ay leeyihiin ay dhisaan saa la socotaan dekadaha maanta Soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalami ah kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinaa sugaynay in naloo dhiso waxaan lahayn meel hebel dekad baa ku taalo yaa noo dhisi doono meel kastoon tagnaan weydiin jirnay dowladda hebel u tag dekadii hanaloo dhiso dowladda hebel u tag dekadii hanaloo dhiso meeshaba nagama jirtee dhismaha dekadda anagay gacantaanada ku jirtay waa arki weyn marka waxay tan tahay taariikh fiican oo nala tusay oo u baahan inaan ka faa'iideysano marka mar koobaad iyo mar labaadba waa u mahadcelinayaa ganacsatadii arintan ka shaqeysay waxaan kaloo rabnaa oo bogaadinaynaa in wax ku dayasho mudan baa la suubiyey ganacsatada kaloo Soomaaliyeedna ay ku tarjumaan gaar ahaan waa joogan ganacsatadii reer Koonfur Galbeed waa arkaysay markii siday ku bilaabatay dekadan inaad maanta fariintan inta kala tagtaan oo aad ku noqotaan deegaankeennii oo aad dhistaan dekadaha marko iyo baraawaba aad dekada ka samaysaan sida ay dekada garacad loo dhisay jidkii loo maray aa u martaan dadkii waa jooga dhaqaalihii waa jiraan ganacsatadii waa jirtaa dad kaloo Soomaaliyeed baa hataa la heli karaa Soomaali waxay leedahay noqonaysaa marka tanna waa fariin waa fadhiyaan ganacsatadii chamberkii oo Koonfur Galbeed gudoomiyaheedii baa joogo ku-xigeenkii baa joogo oo ka soo qayb galay maanta message-kan inta kala taga ganacsatadii Soomaaliyeed oo aragteen oo waxaan dhiseyna la wareystay qaabka ay ku dhiseen naqshada adinkoo wadataan deegaanka ku noqda hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa inaan dekad annagana aan dhagax dhigno dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna gacan bay ku siin doonaan insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad
waxaan u hambalyeynayaa ganacsatadii iyo dowladda Puntland-bo sharafayna ii tahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.